warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxay Soomaaliya iyo Anfarta oo maanta dib uga qarxay dalka Itoobiya kadib markii maamulka Anfarta ay xasuuqeen dad gaaraya 400 oo qof oo Soomaaliya dagaalka oo mid xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa dowladka magaalada Garbaciise wararka ayaa sheegay in dagaalku u dhaxay xoolo dhaqata Soomaaliya iyo sidoo kale Maleeshiyaad ka soo jeeday dhanka deegaanka Anfarta ila dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaaq rasaasta si xoogan looga maqlay magaalada iyo agagaarkeeda waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan dagaalkan ayaa sidoo kale daba socda mid kale oo toddobaadkii hore ka dhacay aga haatan lagu dagaalamayo waxaana ku dhintay Soomaali fara badan wasiirka xigeenka xafiiska warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida Maxamed Roble Maxamuud ayaa shaaciin qiyaastii 300 ilaa 400 oo qof la dilay isla markaana magaalada ay la wareegeen Anfarta waa sida uu hadalka u dhigay dadka gudaha ku jireen la xidhiidhnay waxay noo sheegeen dad ilaa 350 qof ilaa 400 oo qof u dhaxeeya in lagu dilay halkaasi ayaa uu yiri Maxamed Roble Maxamuud oo ah wasiirka xigeenka xafiiska warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya si kastaba haatan dagaalka labada dhinac ee haatan dib u bilowday ayaa ku soo aaday xil shalay maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo sheegay inuu difaaci doono dadka Soomaalida ee degan aaga magaalada Garbaciise iyo deegaanada kale ee ku dhow Maxamed Cali Aadan wararka telefishinka madax banaan Star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.